KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka maanta waa ahad taariikhdu waa 17ka bisha February sanad 2019 waa maalinta 48aad ee sanadkan waxa sanadkan ka harsan 317 cisho nacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamida maanta oo kale sanadii 2012kii Al-Shabaab ayaa qarax gaari la miinay loo adeegsaday ku weeraray xarunta hay'adda dambi baarista ee CID ee Muqdisho maanta oo kale sanadii 2014kii taliyaha nabad sugida magaalada Kismaayo Ciise Kamboni ayaa lagu dilay magaaladaas waxana dilay askari ilaaladiisa ka tirsanaa oo markii dambana Al-Shabaab u baxsaday maanta oo kale sanadii 1944kii ciidamo Mareykanka ayaa ku duulay jasiiradaha Marshall oo ku yaalla badweynta Pacific-ga. Maanta oo kale sanadkii 1955-tii, dawladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay sameysatay bambaanooyin hydrogen ah. Maanta oo kale sanadkii 1959-kii, Mareykanka ayaa hawada u diray markii ugu horeysay dayax gacmeed qaabilsan arrimaha saadaasha cimilada kaasoo la oran jiray Fankadka labaad. Sidoo kale isla maalintaas ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga Adnan Mantris ayaa ka badbaaday shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka UK. Maanta oo kale sanadkii 1963-dii, hoggaamiyihii xilligaas ee midowgii Soviet-ka ayaa booqday derbigii Berlin ee labada Jarmal kala qaybinayay. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii, Shiinaha ayaa ku duulay dalka Vietnam. Maanta oo kale ugu dambeyntii sanadkii 1985-tii markii ugu horeysay ayaa qof lagu rakibay wadna macmal ah waxana uu ahaa bukaan la oran jiray Murray Haydon. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ayinta.